warmurtiyada ay si wada jir ah u soo saareen madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha Somaliland kaas oo ka koobnaa 10 qodob ayaa waxa lagu sheegay in madaxweynaha dalka Kenya uu martiqaad u fidiyay madaxweynaha Somaliland inuu Kenya ku yimaado booqasho rasmi ah iyadoo warmurtiyadka ay labada madaxweyne soo wada saareen kaas oo ay baahisay bilowgii madaxtooyada Kenya lagu sheegay in labada madaxweyne ay dib u xaqiijiyeen si xoojinta xiriirka laba geesoodka ah ee Kenya iyo Somaliland iyo ku qanacsanaanta wada shaqayn ku saleysan qiyamka ay wadaagaan qodobada ku xusnaa warmurtiyadka ay soo wada saareen madaxweynayaasha Kenya iyo Somaliland ayaa waxaa kamid ah in Kenya ay qunsuliyadeeda ka furato magaalada Hargeysa dhamaadka bisha March iyadoo Somaliland kor u qaadi doonta heerka xafiiskeeda Nairobi in shirkadda duulimaadyada Kenya ee Kenya Airways iyo shirkadaha kale ee Kenyaanka ahiba ee Hargeysa iyo Nairobi duulimaadyo toos ah ku yimaadaan dhamaadka bisha March in saraakiisha sare ee Somaliland kuwaas oo hore iskooda loo sii cayimay islamar ahaantaana Kenya u socdaalaya kuna socdaalaya dokumentiyada safarka ee Somaliland ay ku dalban karaan fiisaha elektroniga ah islamar ahaantaana ay ku qaadan karaan dalku galka madaarka warmurtiyeedka ay sida wada jirka u soo saareen madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Bihi Cabdi ayaa waxaa lagu sheegay in saraakiisha sarsare ee labada dhinac ay ku heshiiyeen isla meel dhigid iyo ka wada shaqaynta dhanka farsamada ee barnaamijyada isdhaafsiga la xiriira ardayda saraakiisha beeraha dhakhaatiirta kalkaaliyaasha caafimaadka iyo xirfadlayaasha kale labada madaxweyne ayaa bogaadiyay dadaalka Soomaaliland ee geeska Afrika iyo ka go'naanshaha Kenya ay ka go'an tahay Soomaaliya nabdoon xasiloon oo xoog ah iyadoo nuxurka warmurtiyeedkana uu ahaa iskaashiga dhinacyada siyaasadda ammaanka ganacsiga waxbarashada isku socodka iyo guud ahaan xiriirada diblomaasiyadeed ee labada dhinac warmurtiyeedkani ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi uu maalintii axaddii booqasho ku tagay caasimadda dalka Kenya ee Nairobi iyadoo sidoo kale xukuumadda federaalka Soomaaliyana xalay niskii dambe ku dhawaaqday inay xiriirkii diblomaasiyadeed u jartay Kenya Axmed Maxamuud Yuusuf Television Kasab Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 tayo waa telesom